Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo tag Play Store-ka Premier Wallet si aad uga dhowftid garoonka diyaaradaha aadan cadde hore u maray Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus horena uga qaada shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19 ogsoonow shahaadada COVID-19 la antee kama dhoofi kartid dalka si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channel-kan Ariana kalamaan ay bariga waxaan dhihi lahaa hooy hooy Soomaali hey hooy haddad wax maqleysan hadalkayga qaato dalka horumarkiisiyo howl hadidina Abdul Adeen wali ba ku tabtay hor Ilaahay ba leedin ku dhaarshe haa ilma mina dantena war waxa soo dhan waa laga yimid hadda waxay maraysa dalka hadimadiisiyo habo hadidina warina haba unay waxaan ku beensaneen mar hadaan tan is hoggaami weynay oo is hagi weynay oo heshiis weynay dad kale isu kaana raadiyay meel la isugu kaana keenay la leeyahay dantiina garto heshiis ayadina nala kala daalan yahay oo nala kala yahay inaan yeelo inaan haba usanahay waa cada aryaadha anigu waxaan ku riyooda madaxweyne farmaajo oo heesay waxaan nalahay Soomaaliyo hala aryaadha gumeysiga mid ka hoos ordaayo hebedyo laga badi war abdullow riya madaxweyne ayaar ma gasho riya madaxweyne dakareeto way war ayaantan dhacayda siyaasadda isku haya dhinacba dhinac kale wuxuu ku eedeeyaa inuu shisheeyo wato warniya oo hadda ka hor la magofood maana in soo manaayna soo sheegadeen markaas meel bii ka jir seedeen ogaadaha lamadiyoba ma soo manaha koomay saray kulay ma soo maniidi hoosantidan yumbuta hoos ka dhan kiikaan may saray antikan hoos ka magonya kor ku waraabe lamadiina waan soo qaan sheegadeen saasan biyo wada waraabeen hadda siyaasadda ta jirta saas ma ahay war waxa la yiri daasad kama ilbaxe weli may sumuqashay seedeen ba taagin warwarkayga dhex gelinina shacabku wuxuu ku wareeray ajnabiga la isku eedeynayo sababtoo ah madaxda Soomaalida muhaafidi mucaarad ba inta badan waxay wataan baasaboorro shisheeye marka shisheeyaha la isku eedeynayo mid ka cad kaliya miya war laba nin oo isku dhalashay haysta cadaan iyo madaw noo guma kala sokeeyaan waxaana la yiri ninkii laba dal yeeshaan midkood waa dayacaya dalkii idinka qaribay dad iyo kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys naqdeen mid waliba isla qoomay yoho qofi ba qof dhaliilaya dalkii idinka qaribay ya deegi jari aryaamadeeyo aadaad isu daalisa oo ganeeyo geela limbahanaaye miyaad ilaawda warbaye dibedaan asla nuugale dibedaan asla nuugale oomale war waxaan maqli jiray habowgu bulshada haru u hodo haba taqay hadaan ka ride hoggaan la hubaan bulshada hakranayn hadma la hela hungaan mudane war habow hungo harad hunki hawaan la dishay hala fiid horaadkii hawdi meesha ka yeertay imisa ku halaagmay war hawdi hala yeertay mid habaaran ba falay dadna waa ku halaagmay waxaan halkaas lagu beegsaday dhalinyaro wax baratay oo dalkay dadka hammi kale aha qaraxyada noocaasna waayahan oo dadka dhalinyarada ah iyo goobaha isugu tagaan lagu beegsanaayo waa soo bateen qaraxyada noocaan ay u dambeeyeen waxay kala ahaayeen kii lagu beegsaday Jalaato Davino maqaayadii Luul Yemeni maqaayadii Blue Sky iyo kii Cali oo maqaayad Shangani ku taal ka dhacay dhamaantoodna dad si nabad ah u fadhiya ayaa la soo dhex fariistay kadibna haw waa lagu yiri war waxaan la yaabay shacab iyo ciidan hadii weerar lagu hayo oo dadkii la warjaafayo madaxdoodina walaac iyo walaal loo ku dhacay oo wax isla meel dig ila yihiin ummadan yaa ummagan arya sanadku markuu ahaa 2000 ama madaxweyne hore Cabdiqaasim Salaad Xasan ku yiri dadkan cidana uma maqna ceelna uma qodma war madaxda xalana fadhida oo mid waliba dantiisa ku mitidayo waxa dhacaya miyaanay maqlin aryaadaha idinkoon isdaalin samigay Cabdulla waxa uu yiri
maraysa haja raqtayo nimba mooho rabu rara maraysa haja raqtayo nimba mooho rabu rara haye abdul awali kale deegi jiray maray sorry is nuqtayo wihi la garabay rabta war waxan maqli jiray hadaynaan heshiinayn hadaynaan heshiinayn waynaynu kala hadna kala hawl yaraysana arriyadaha ma waadan maqli jirina ismaa huurtaan heshiisayn kala heerta ka haybaad roon waraniin waliba deegi jiray keeba aha keeba aha keeba gardaran war waxaan maqli jiray garima ka baxda adiga ma ku gashaa adiga ma ku geyda adiga talo ma ka go'daa warnimayo heeski xasan sheekh loo qaaday ee aha soomaalidu kaadeed aragtay ka baxday kuftay kacday jabtay oo kabatay hadda ami soomaatendadi xalana waxay ugu qaadeen james iswan sultaanki beesha lixaad iyagoo farta ku fiiqayna waxay dhaheen khilaaf ba kala geeyay kii ka saari laa waa kan isu keene waa kan war cabdi ku soo qaran dumisaa tahay wasiir dubayo ku maqlin war ama james hasu keeno ama yemaan ba u tahay isu keene odayaashii maalintii labaad ayay isla fadhiyaana la yidhi shirkoodana albaabada u xiranaa la yidhi looma geli kara lagamana soo bixi karaa la yidhi xataa wasiir duba sawirka ma hayaa la yidhi iska daacid kale shalay subaxiisay u wada fariisteenna gobolka isugu dhacaa la yidhi maantana say saaga subaxii u wada fariisteen casir gaabadkii way isla gaareen baa la yidhi wixii laga sheegaana ilaa hadda waa xan iyo mala awaala la yidhi allahayo nafsaareeya maxaa hortano suray ma qaadeen he war waxaan ku riyooday madaxweynaha oo deni axmed madobe si gaar ah ula kulmay kadibna ka codsaday in waqtiga loo kordhiyo iyaguna inay ka diideen iyo inay ka aqbaleen ka hor aan tooso riyadii lama gaadhin warniyow hilimooda hilimoodee ka dambaytay oo dhagansooy may ka hilimooday markii oo gaaran baheen madaxweyne farmaajo oo leeyay garabka ee teena garmeeli gooyko leey galaas ee mashal gohaas yeeri iyona ma ereena unu shaqabana galay walaalishan lanka ama fadnay shileeda aanta fadaase horta madayo bari gasho waxa ku dilood la ilmay haysa ma aqaane shaleedeya shiblay haade ma dhahan war meeshan ragal la isugu geeyay isma hayaan inta badan waa goob joogayaal laakiin waxa is haysta madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne deni madaxweyne axmed madobe safku ku baahay gadi walan dhaafay weer axmed madobe goordhaliye lambarka tobnaad uga ciyaari jiray ayaa laga gatay israabka kooxaha saasan geeray marka war madaxweynayaasha ilme state iyo gudoomiyaha gobolka umar finish ayaga waxba ma rabaan miya arriyadaha safanajayaasha daacadda aad ka rabtiin warnimayo ciyaarta socota kooxda madaxweynaha difaaca ugu adag ee nambar tareega wata waa curadka lafta garen waa kubad sameeyaha nambarka lixaad u qaata kooxda madaxweynaha waa qoorqoor arriyadaha madaxweyne cali guudlaawe waa arki la ahay gool haya miya war madaxweynaha banaadir state umar finish leen ab ma ee bedelaha ka galay ciyaarta war horta raysal wasaar rooble kubadda banaanka markay u baxdo miyuu soo qabtaa warnimayo horta ciyaartan sagaasha kale isla dhaafay garsooruhu waa james iswaane ana siduhu madonal iyo mota war goolka markii la dhaliyay haanoo araanga jiraana musharahiinta kii leeyina war ciyaaraha markii gool la dhaliyo taageerayaasha qaar baa dagaal bilaabee baarlamaanka miya war dalku dowladu leeyahay arriyadaha madaxweyne farmaajo mugowdani ku dhaga adkaaday wuxuu yiri minaadiito warrankayga awaareysa bitigayga mahaygan ku koraha cabdulle wallaha ka caafiyo mahaygan ku koraha madaxweyne farmaajo inuusan dhihin anaa hube war ismaaciil cumar geelle oo sagaalka bisha doorashada madaxweynaha ku noqon lahaa ay dhacayso waxaa loo qaaday hees la yidhaah dal jir waa ismaaciil war musharaxii keligii socday oo keligii ismaaciil cumar geele la tartamaaye ma guulaystay maanta wuxuu saxaafadda soo hor istaagay asagoo gacmaha iyo afka ka xidhan waxaana loo micneeyey jabuuti xorriyadu kuma jirto arag maqal afkana xiro miya war taas waa karoonahe gacmuhu iska xidhay war 18-kii may maalintii xorriyadda somalilan xuskeedii corona virus awgii baa loo joojiyey laakiin waxaa la qaadi doonaa heeskii calanka ahay calan iyo raacdadaadii dumar iyo ragba u go'ay ruux ka cadhooday ruushka xoogali kuma ridi karaane allun baa ku ridi karaa
idin kula run iyo been kala reeb labada raaciye kitaabkana war run iyo been kala reeb hadaa dhahdeen xagee isugu dareysiin war waxa la yiri qaanuunkoon lagu shaqeyn lana khilaafaayo qandaraasiyadii baa batiye qariska xoorkii allah iyo wada qaadiree qaranka noocayn raxmado waa runta ay waxa kale la yiri qaran duma qalfoofti intaan hoos qandoodna qeyrkeena dhaafe qalad lagu masaxo qalad war horta qaladka yaa wada war dadka doorasho daahay wada qalad wariya ma la qabtaa wariya wariya iskani waa abu war abdi ku soo naga tag wariya ma inga geeliyo anga hortin garan sari wariya ha qabiyalo du qayma male war ko amin mail leda wariya qawil qawil